aasiya xabiibti dhigayso aniga hadda guriga ayaan rabaa inaan sii aado iskoolka ayaa biri ku kulmayna haye saaxiib aasiya anigoon adiga ku shimin awood afeer ku gamamaba yeelanayabe iska jir talawin qaar aad qaadayso haye cumarow malistaakaynaana taakama i dhigay micna ha haddee noqoto kuun dhigaya tamaam tamaam waa kula socdaa ina marinayo